daawadayaalku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo oo nala joog mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo saddex geesood ah madaxda ugu saraysa dalka oo isku mari laha khilaaf hal qodob ah ee doorashooyinka soo socdo, ra-iisul wasaare xasan cali khayre, guddoomiyaha baarlamaanka mastar mursa, iyo madaxweyne farmaajo oo madaxa fuud isgel islamarkaasna khilaafkii ugu xooggana soo shaacbaxay kadib markii isku mari la-ayeen raboosho kala gooni ah, hase yeeshee arrintani ayaa maanta soo ifbaxday. qodobo xasaasi ayaa idiga haynaa daawadayaal. Sidoo kale war iminka soo dhacay madaxweyne muuse biixi cabdi oo golihiisa wasiirada xilka ka qaaday isla markaasina xilal badan magacaaba, hase yeeshee qodobka ugu horeeya xiisaha badan maanta muqdisho gelgeliya ayaa idii haynaa. saddexdii sac dhexe ee habeenkii arbacadii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah filla soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo, ra-iisul wasaare xasan cali khayre, iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo halkaasi ay jilbaha dhulka isla dhigteen isla markaasina la falaqeeyey. hase yeeshee laysku mari waa halkaasina lagu kala booday oo khilaaf xooggan iminka mid walba goonigiisa u haysto. kulankan oo ahaa kii ugu adkaa abid oo dhacwaayadii ugu dambeysay ee dhexmara hogaamiyaasha dalka ayaa salka ku haya doorashooyinka soomaaliya ee dabayaaqada sanadka 2020-ka sida ilo wareedyo lagu kulsoon yahay ay sheegeen ama warbaahinta ay u sheegeen. doorashadaasi ayaa laysku mari la-ayaa isla markaasina ka hor inta aan qodobada ama loo gudbin doorashada qaabkii u dhacayso golaha baarlamaanka ayaa halkaasi fuud isjireen madaxweyne farmaajo oo markaasi kadib asigoo xanaaqsan u duulay dalka Itoobiya. hase yeeshee iminka soo laabanaya ayaa waxaa la leeyahay xaaladdu ma sahlana. madaxweyne soomaaliya ayaa u yeeray labadiisa mas-uul, waxaana uuna guddoomiye mursal ku wargeliyey in aysan filla soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka oo ay diyaarinayeen guddiga golaha shacabka ee sharciga doorashooyinka, isla markaasina iminka akhriskiisa uu ku maqan yahay ee qof walba oo baarlamaan ama xildhibaan ahay oo iminka gurigiisa uu ku akhrisanaya, isla markaasina bishan gudaheeda laysku soo laabanayo kadibna la ansixi doona. hase yeeshee madaxweyne farmaajo oo wadnaha farta ku haya isla markaasina ogaaday haddii uu sharcigaasi sii dhaqangalo uusan mar kale kursiga kusoo laaban doonin, isla markaasina carriga iyo maraykanka laga raadraadin doono. madaxweyne farmaajo ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha ay dooratan labada baarlamaan ee waa aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota madaxweynaha ku imaan doonto doorasho dadweyne, ayuu yiri madaxweyne farmaajo. hase yeeshee qodobkaasi oo si weyn loogu soo horjeestay isla markaasina lagu yiri waad riyoonaysaa, maxaa yeelay dastuurka miyaa la jibinayaa? beesha caalamka aqbali maayaan, ummadda soomaaliyeed aqbali maayaan, siyaasi aqbali maaya, xataa cunuga sakhiirka ah aqbali maaya in ay dadweyne soo doortaan madaxweynaha qaranka. mastar mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa u sheegay farmaajo inuusan sidaasi aqbalaynin dastuurka, isla markaana talooyinka ay soo ururiyeen ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay diideen in lagu jebiyo dastuurka, suurtagalna ay tahay in doorasho qof iyo cod, suurtagalna aysan ahayn in doorasho qof cod iyo hal qof iyo hal cod inaysan waddanka ka dhici doonin, maadaama la yiri madaxweyne farmaajo waa riyoonaysa arrintaasina dhici mayso. farmaajo ayaa arrintaas u gol lahay inuu dad taageersan nabad iyo nolol meel laysugu keeno kumanaan ah, kuwaasina ay matalaan ummadda Soomaaliyeed, halkaasina ay dhahaan war waxaad doorataan madaxweynaha mustaqbalka ee 4 sano soo socota, isla markaasina farmaajo oo ku shubta arrintaasi. hase yeeshee mastar mursal ayaa duudka u rintay oo dhahay taasi aqbali mayno. sidoo kale khayre ayaa taageeray guddoomiyaha golaha shacabka isagoona kasoo saftay madaxweyne farmaajo, iminkaasina la saftay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa yiri farmaajo riya ayaa ku jirta maadaama arrintaasi aysan socon karin aan u dayna sidii hore ee dastuurka ku qornaa ummaddan ay ku qanacsan tahay. madaxweynaha u sheegay ra-iisul wasaare khayre ayaa madaxweynaha u sheegay in adduunyada iyo soomaaliya intaba ka aqbali karin doorasho qof iyo cod ah marka loo eego xaaladda soomaaliya, sidaasna uusan dastuurka dhigaynin, ayuu yiri ra-iisul wasaare xasan cali khayre, isla markaasina garab siiyey guddoomiyaha baarlamaanka. khayre oo ninka lagu magacaabo madaxweyne farmaajo oo bannaan cad kusoo dhacay isla markaasina fikirkiisii lagu raaci waayey, dhinacyada ayaa la sheegaa in ay iska fahmi waayeen kulankii ka dhacay gudaha filla soomaaliya ka hor inta uusan madaxweynaha soomaaliya uanba bixin dalka Itoobiya. lama oga sida ay u dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex bilowday isla markaasina saddexda madax ee ugu sarreysa qaranka ee iminka la leeyahay mid walba goonigiisa ayuu u fikiriyaa. madaxweyne farmaajo ayaa doonaya inaysan xildhibaano dooran madaxweynaha xiga isaga oo rumaysan in haddii sidaasi ay dhacdo aan la dooran doonin, maadaama beesha caalamka goobjoog ay ka noqonayso oo uusan wax ku shuban karin ama wax ku shubasa uusan samayn karin. hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa aaminsan haddii arrintaasi ay dhacdo inuu marnaba soo laaban doonin oo kursigan la macaaneysaday uu mar kale kusoo fadhiisan doonin. doorashada qof iyo cod ah kama dhici karto soomaaliya xaaladda jirto. hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya in shacab dhowr kun ah oo meel la isugu keeno oo ay matalaan soomaalida oo dhan sidaasina lagu doorto madaxweynaha farmaajo. hase yeeshee arrintaasi waa laga soo horjeestay.
wuxuu rumaysan yahay in haddii ay sidaasi dhacdo uu awoodi karo in taageerayaashiisa un usoo ururiyo oo ay ayaga ayagoo codayaan madaxweyne farmaajo. hase yeeshee gaashaanka ayaa lagu dhuftay halkaasi waxaa ka taagan khilaafkii ugu xooganaa saddexdii sano ee lasoo dhaafo. Waa madaxdii ugu horeysay, waana markii ugu horeysay saddex sano oo xilka kusii hayaan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo fikirka ku raaci waayo islamarkaasina ninka lasoo saftay. Xaaladdu waa washwash, khayre iyo farmaajo ayay markaan ka dhex tufan tahay. dhinaca kale, madaxweynaha muuse biixi cabdi oo wasiiro badan xilka ka hayuu islamarkaasina qaar cusub magacaabay. madaxweynaha war-saxaafadee soo saaray ayaa sidatan u qornaa: madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada isagoona xilalka ka qaaday wasiiro iyo ku-xigeeno ka tirsan golihiisa wasiirada. madaxweyne biixi ayaa xilalka bedelkooda oo magacaabay wasiiro cusub sida lagu sheegay wareegta kasoo baxday madaxweynaha kasoo baxday qasriga madaxtooyada somaliland oo ahaa saldhigiisa ama xarunta u degan yahay. madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu wareegtooyinka madaxweyne ee sumadoodu yahay ja s h h m h k kh 2238 iyo ja s l h m w m 2388 1229 oo xilka ku qaaday magacaabinna ku sameeyey xubna ka mid ah golihiisa wasiirada, waxayna uu dhignay wareegtada kasoo baxday madaxweynaha. sidatan wareegto madaxweyne ujeedo xilka qaadis ku cabdirasaaq cabdi saalax wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, ku cabdiraxmaan cismaan xaaji cabdi shimbiin wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, ku cismaan aadan jaamac wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku xuseen ibraahim xasan buuni wasiirka ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, ku cabduqaadir maxamuud sheikh maxamuud warsame wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. mudanayaal ayuu yidhi sida ku qorneyd warqadani, mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmaday hadba dhinacii hanaan karta, sida darteed waxaana gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kor ku xusan, ayuu yidhi. waxaa idinku mahadcelinayaa muddadii aad hayseen xilka qaran islamarkaasina usoo shaqeyseen ummadda reer somaliland. ujeedo magacaabid kale halkani qaybtan kale waxaa lagu magacaabayaa wasiirada cusub. markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda somaliland qodobka 9-aad, markaan arkay aqoonta kartidooda iyo waayo aragnimadooda ragga soo socda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalka, ayuu yidhi. markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in aan ka bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalka soo socda. kow, xasan maxamed cali gaafaadi wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, labo, axmed maxamed diiriye cige wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, saddex, saciid suub maxamed xuseen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kulumaysiga, afar, saleemaan yuusuf cali koore wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, shan, maxamed muuse diiriye waceys wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, lix, mustaf maxamed cali bile wasiirka wasaaradda cadaaladda, todoba, liibaan yuusuf cismaan xuseen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaanniga caalamka ayaa lagu yidhi, sideed, cabduqaadir cumar jaamac maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, sagaal, mahdi cabdulaahi cismaan maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, toban, muuse ibraahim yuusuf salaf wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, kow iyo toban, cabdulaahi maxamed daahir cukus lataliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka somaliland ayaa lagu yidhi. hase yeeshee arrintani ayay noqonaysaa markii maalmahan cadaadis xooggan uu kasoo saarmay mucaaradka, iyagoona intaasi kadib maalin dhaweyd banaanbaxyo weyn oo ku dhawaaqay xisbiga wadani islamarkaasina mas-uuliyiin sarsare lagu xiray ayaa cirka isku shareeray. hase yeeshee waxaa la leeyahay iminka isku shaandheynta oo sameeyey asigoo ku qanacinayo golihiisa kale islamarkaasina mucaarad ku qanacinayo ayuu isku shaandheyn sameeyey, maadaama wasiirada la magacaabay iyo ku-xigeenada qaarkood ay kasoo kala jeedaan beelaha mucaaradka, islamarkaasina halkaasi la leeyahay waa mid cadaalad ah. hase yeeshee arrintani ayaa ah markii ugu dambeysay oo lagu sameeyey isku shaandheyn, waxaana la filayaa in dhowaan somaliland ay ka dhacdo doorasho. hase yeeshee qodobkaasi halkaasi haddii aan u gudubno xaaladda soomaaliya ee madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo iminka seeftu dhex taallo, hase yeeshee qofka la booda ayaan arki doonaa daawadayaal qodobkaas ugu xasaasisan, kaas ayaa isha ku hayn doonaa farmaajo marka uu hadlo iyo khayre marka uu hadlo ayaan dib isu gudbi doonaa. fadlan nala joog, subscribe saar gambeelka furdaa wararka gudoomiyaha.